بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وأنا هو أفضل نور يسعد الله كرامة إذا سوق بنا برامج وحبر شذي أكمل أكاديمي أكمل أونلاين وكورس كيني كوساف سنة السويتر كا عشر كم حقوصة وقارن دونا سيدا مركز لو استعماله استايلس أبيرانسي يوغليبا ترانسبارنسي أنا هو مركز استعمالينا سيدا مركز استايل كأن وحبر أفهمه استايل السويتر كا استعمالي كرتين وحمركز من خن كرام وحلو يقان جرافيك استايل وعقله مركز أن أكو استعمال كرتا إلستريتر كا يستعمل دي مركزي أن قصو برني سيدا فوتوشوب كو أوكالي يو إفكتي دي أمركا قصو خادم فوتوشوب كو أوكالي أي أمركا أكو استعمال كرا إلستريتر كا سي أمركا استعمال واستعماله وحمركا وباغان هاي إن أمركا سي سو خاتو شيب لك هاد أنو حمركا أبورا يا شيب عادي أه وأمركا سي مش خديسان سي أمركا أفاند الاستيل كا يستعمل مركا سي استيل كا سو استعمال كرو سي أن شيب كو أبورا وحمركا سو بحسن عيا جايدس كا أما جريدس وعمرك استعمالها يعني هاد جريدس سهل مركز أودي زان جري شابير وعمرك سو قاعدنا يا أنا هو مركز استعمالها كنترول سيميكولون سهل مركز أنجات وصبحيو جاي كي جسد هذا أوجد وديفالت جاي حقا مركز هو حريك ارتجاي كان المركز أنا وحبرن تأك ويسيد ديزاين كايا وحمركز أتصنين كرتا إلى مركز جاي تكلكس بدشي سهل مركز جاي تكلكس بدشي وحمركز تعلن يسا كنترول كي سهل مركز أوتكتد بريفيرنس سهل رؤوس صبرني وحمركز تجاي جايت كمركزي يو جريد سبيشال قرنطاي وحمركزي أركينا جريد كا إن مركزي كلر كا أوساري هاي وحمركزي روا إن دورت كلر مركزي صاران جرين أو كلي وحمركزي كده ترى لا أوكي وحمركزي أن دورني كلر مركزي جرين وحمركزي سوق عادنا شيب أو ريكتانجل أذو مركزي ثاونا إم وحمركزي سوق عاد شيب ريكتانجل شيب كاس ريكتانجل كا يا مركزي وحصورة يا ماشان صاران حربا إن مركزي أنصر من فلانتي أو مركزي نشطة شيب كا ماشان وحصورة وحمر كاسو خالنا رام ريتانجل رام ريتانجل كان وحمر مركز أنا كليه وقعدت مركز فينا ند أنا مركز في كو جمينا يا جريد كان ماشي يلا كده مركز في حكوس مينا يا روتيشن أو ورجينا يا سي مركز في قعدت مركز في أصاب بعض وحمر كاسو خالنا موفتون حلو ورينا يا وحمر كاسو خالا يا كان أو حمر كاسو رجينا يا قعدت كاس ماشي يا سي مركز في أول خلو فينا ند يا أو مركز في قعدت ماشي طالو سوسيتي وحمر كأركينا المركز فينا ند يا مركز نص بسنت هاي عمركاس وجيدة لكن سمركاس قوي عبركا ومركا لو وين هذا فنان ده مركا حكوا استعمال كنا قعدنا ده كنا مركاس سوق عارنا أنا مركاس سوق كوبين لكن ريفلكشن كسمين عيا بعد رأي ده كنا صوم كده بعد رأي ده ريفلكتي عمركا ربع أنا مركاس فرت كان وقت غري كده عمركا كاس ده سنة كوبي عمركاس سوق عارنا عيا كوبي مركاس ريفلكشن كسمين أنا مركاس شيفت بلاس آرو ومركاس بسوق أنا رايد آرو سير مركاس عبركا aan meeshaas ugu soo qaato ee goos siman xamarka arkayna in markaas fanaan daan labada dhinac ee markaas sameeyeen aan warka u soo qaatay labadan shay oo markaas labadan gacan oo marka arkayse gaajka meesha markaas ay kaga joogan waxa kale markaas soo qaadanaya wax loo yaqaan elibis elibis markaas soo qaato xamarka ku sawira elibiska dhex bartamahaas bartamahaas markaas ku sawiro xamarkaas ka raba fanaan meesha markaas madax u ah dar selection tool aan soo qaadanaya xamarkaas doornaya midkan waa boqol soo jeed dhul xamarkaas ala control panel waxa markaa kaliya anchor point ka corner waxa markaa arkayna in markaasi fulaandii ay sameysan tahay waxa soo qaadanay move to kadib waxa markaas doornaa circle ka waxa markaa ka soo sikinaya si markaas ay u balance gareysnaato waxa markaa doornaa dhamaan shayga aan markaas u keenay kadib waxa markaas soo qaadanaya shift n waxa markaas ah shape builder waana dhan waxa markaa hor u soo barnay anoo markaa isticmaalay kana shape builder ka waxa markaa shape builder ku sameeyay meeshaas markaas fulaan gacmaheed in markaas isku dhigaan kadib shay builder kaada intaan ku soo dhisaaya si markaas meeshaas markaa ugu madaxdaanaato kadib waxa markaas sameyn kartaa adoo markaas soo qaadanaya move tool kadib kana soo qaadaysa waxa markaa arkayna in markaas fulaandii aan markaas sameysanay kan hadda shay ka muuqdaan waxa xoraya sida darteeda marka style ka waxa markaa ku anfacaya in fulaanda markaas aan siin kartid style kasta aad markaa u baahan tahay si aan markaas style fulaanda u siiyo fulaanda aan doornaya waxa markaa aadaya control panel kadib waxa markaa ka dooran karta meesha style ka graphic style haddii kale graphic style waxa markaa ka heli karta panel iska oo waxa markaa ka dhaxeyn karta appearance ga kadib appearance ga ayaad markaa waxa ka dooran karta tab oo markaas aa graphic style graphic style ka meesha aad markaa isticmaali kartid aad u farbadan yahay haddii aad markaas ku waan aad isticmaali kartid waa isticmaali karta halkaysa share kaaga in markaas hadba la siinayo style markaas aad doortay style library ayaa jira meesha markaan furno waxa markaa heli karnaa isaad markaa u baahan tahay soo aanino effects ka oo kama kan doorto waxa kaliya markaas la keenaya minimum effect waxa arkaysa minimum effect ga markaa isticmaali karnaa
haddii aan markaa kan ka socdo waxaan markaa arkayaa next isteelna markaa heli karo. Adiga ayaa markaas waxaa dooran kartaa isteelka u baahan tahay. Waxaa markaa arkaysaa hadba sida markaas isteelka u saarto in markaas u noqonayo sheebkaaga. Isteelada qaar ayaa markaas culus ay markaa kuu saamaxayn inaad markaas isticmaasho, taasoo markaas garaafikaaga ama raamkaaga uu diidayo. Sidaa darteeda isteelkan ayaad markaas ku isticmaali kartaa illustratorka si aad markaas wax badan ugu samaysid. Sidaad markaa arkeen waxaa arkeynaa in markaas funaanadan aan markaas siin karno nusqado markaas fara badan oo markaas kala duwan. Waxaa kaloo markaas aan isticmaali karaa waxa loo yaqaano appearance. Appearance wuxuu markaas ii suurtagelinayaa in markaas funaanadan fiilkeeda iyo markaas istoogeeda aan wax badan ka qabto, iyo weliba in markaas style gooni ah markaas aan siiyo oo markaas aanan ahayn graphic style. Haddii aan markaa appearance-ga aan u baahnaa inaan wax sameeyo, waxaa markaa aadi karaa appearance palette. Kadib waxaa markaas arkaysaa stroke-ga si gaara oo waxaa markaa bedeli kartaa stroke-ga. Waxaa kaloo arkaysaa fiilka oo si gaara markaa u bedeli kartid. Haddii aan rabo fiilka inaan wax ka bedelo, arkaysaa labo fiil aan meesha noo taal, fiilkii hore iyo fiilkii koowaad. Haddii aan markaa u baahanahay fiilka inaan iska tiro aan gadaal ugu soo daro, waa dooranayaa ama waxaan ka bedeli karaa amaba asiga dhan markaas iska tiri karaa. Waxaa arkaysaa fiilka koowaad markaas uu soo galay. Haddii aan fiilkan koowaad aan rabo kalarkiisa inaan bedelo, anigu markaas aan aadan control panel-ka, meeshaan ayaa markaas waxaan ka bedeli karaa funaanada markaasi kalarkeeda anigu markaa isticmaalaya appearance-ga. Waxaa kaloo markaas appearance-ga uu ku saamaxayaa in aad markaa isticmaasho effect oo markaasi ah kuwii aad Photoshop kusoo arkayso oo kale. Meeshaan marka waxaa kaleysaa Photoshop effects wixii ku saabsan, meeshaan waxaa kaleysaa Illustrator effects. Effectadan waa kuwa Photoshop-ka oo kale aad markaa ku isticmaali kartid. Waxaa markaas meeshaan hadda aan kasii dooranayaa waxa markaas loo yaqaan stylize. Stylize-kaas wuxuu markaa ku fududeynayaa in markaas sida Photoshop-ka oo kale aad u isticmaashida, tusaale ahaan drop shadow, feather, inner glow iyo wax lamidka ah. Tusaale haddii aan drop shadow kusoo daro, waxaa markaasi arkaynaa haddii aan markaasi meeshaan jeeg saaro preview, in markaas funaanadan drop shadow markaas loo sameynayo. Meeshaanaad markaa ka heli kartaa drop shadow moodka markaa u baahan tahay aad markaa saari kartaa, sida aan Photoshop kusoo aragnay screen overlay iyo wax lamidka ah. Haddii kale waxaad markaa samayn kartaa obastiga inta u baahan tahay inaad markaa meeshaan ka dhintid, inta markaas aad u baahan tahay x oo offset ah dhinaca markaas x in loo badiyo ama laga soo yareeyo. Tusaale ahaan waxaan ka dhigayaa meesha zero, intana waxaan markaa ka dhigayaa zero. Waxaa markaasi kuu samaysmaya shadow oo markaas labada dhinac oo markaasi laga soo yareeyey oo dhexbartimaha markaas isugu imaada. Tusaale ahaan shadowgaas marka dhexbartimaha isugu keenaya, arkaysaa funaanada shadowga saaran oo dhexbartimaha ah. Haddii artis polaritigiis waa yareyn kartaa, tusaale ahaan waxaa markaasi dooranayaa 3 inaan ka dhigo. Kadib waxaa tiraadaa okay, waxaa markaas arrintan kuu saamaxay appearance inaad markaa ka samaysid. Appearance waxyaabaha aan ka samayn karo waxaa ka mid ah baalidkiisa, inaan markaas qarin karo waxyaaba aanan u baahnayn adigoo markaas isticmaalaya meeshaas markaas isha ah ama inaad soo bandhigi kartid. Waxaa kaloo markaas isticmaali kartaa inaad clear grayn kartid appearance-ga, in aad markaas duplicate ku samaysid ama in markaas aad tirtirtid. Arrintaas oo dhan marka waxaa kuu saamaxaya appearance-ga aan markaas ka isticmaali kartid illustrator-ka. Waxaa kaloo markaas aan isticmaali karaa waxa loo yaqaano transparency, in markaasi aan obastigiisa wax aan ka yareeyo markaan rabo sheebkaas. Tusaale ahaan waxaa markaas soo qaadanayaa sheeb yar oo markaas rectangle ah, waxaa markaas ka dhigayaa in markaas sheebkaas xariiqan oo markaas funaanadan markaas ay leedahay. Xariiqantan waxaa arkaysaa in markaas kalar aan siin karo. Waxaan isticmaali karaa appearance-ga intaan imaanaya, waxaa markaas siinayaa kalar. Kalarka aan siinayo waxaa noqonaya dag oo markaasi ah brown. Brownkaas oo markaasi daagi ah haddii aan markaa u baahanahay inaan markaasi muuqaalkiisa xoogaa aan yareeyo ama transparency aan ka dhigo, waxaa markaa imaan karaa transparency palette. Transparency palette wax badan ayuu markaa kuu saamaxayaa. Waxaa markaa ku isticmaali kartaa kalar moodkii aan markaa kusoo barnay Photoshop-ka oo markaas inaad kalarkaas dhexgelisa haddaad u baahan tahay. Tusaale ahaan lighten oo kale, waxaa arkaysaa markaa inuu lighten noqday. Haddii kale waxaa markaa isticmaali kartaa tusaale ahaan overlay oo kale, waxaa arkaysaa markaasi in overlay effect uu markaasi qaadanayo. Waxaa kaloo markaas aan arkaynaa in markaas aan ka dhigi karno hard light iyo inta waxa markaa adiga u baahan tahay. Anad waxaan ka dhigayaa tusaale ahaan normal. Kadib waxaa markaas isticmaali karaa in markaasi opacity-ga aan markaasi yareeyo. Waxaa markaa samaynaya opacity-ga markaas yareynaya si markaasi xoogaa u yaraado, transparency markaas u noqdo kalarka oo markaas xariiqintaas aan ku sameeyey. Waxaa kaloo markaas isticmaali kartaa in markaasi mask lagu sameeyo oo had iyo jeer kan markaas uu ku noqdo mask. Haddii aan markaasi fiirno, waxaa arkaynaa in markaas transparency aad loo yareeyey, funaanadaas marka xariiqin ay yeelatay oo xoogaa markaas ay kusoo baxayso. Hada wabillahi tawfiiq. وآخر دعوانا الحمد لله رب العالمين وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه وصحبه وسلم.